muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nafaqooyinka u wanaagsan caafimaadka maskaxda ayaanka hai doona inshal nafaqaadka u wanaagsan caafimaadka maskaxda waxay sare u qaadaan guud ahaan shaqada maskaxda maskaxda waxay muhiim u tahay guud ahaan qeybaha jirka maskaxda waxay joogteen ku sameysaa garaaca wadnaha sidoo kale maskaxda waxay joogteen ku sameysaa shaqada sanbabada oo waxay joogteen ku sameysaa neefsashada qofsidoo kale maskaxda waxay joogteen ku sameysaa socodka qofka dareenka qofka iyo habka qofka u fikrayo ayaa waxay ku sameysaa joogteen haddaba cunooyinka u wanaagsan caafimaadka maskaxda waxaa kamid ah saliida kaluunka hadaba saliida kaluunka waxaa laga helaa noocyo kamid ah kaluunka sida kaluunka loo yaqaano salmhadaba saliidda kaluunka waxay sare u qaadaa caafimaadka guud maskaxda maskaxda bini aadamka boqolkiiba lixdan waxay ka sameysantahay baruur ama wax loo yaqaano fat ayay ka sameysan tahay kalabar baruurtaasi waa baruurta loo yaqaano ama saliidda loo yaqaano omega tree fat acid saliidda kaluunka maskaxda waxay ka sameysaa unugyada neerfayaasha jirka ayay ka sameysaa sidoo kale saliiddaasi waxay sare u qaadaa xasuusta iyo xifdinta qufka oo waxay sare u qaadaa waxbarashada sasidoo kale saliidda loo yaqaano omega tre fati acid taas oo laga hela kaluunka waxay sare u qaadaa waxbarashada iyo xifdinta iyo xusuusta ayay sare u qaadaa sidoo kale saliidda kaluunka waxay ka hortagtaa in ay shaqada maskaxda hoos u dhacdo taas inta badan waxaa sababo da-da ayaa sababto oo qofka markuu weynaado waxaa la arkaa in shaqada maskaxdiisa hoos u dhacdo haddaba saliidda kaluunka waxay ka hortagtaa in shaqada maskaxda yaraad haddaba dadka si joogtada u isticmaalo saliida kaluunka ama dadka si joogtada u cuno kaluunka waxaa la arkay inay leeyihiin xaddi aada u badan oo ah unugyada loo yaqaano greymatter greymatter waa qeyb kamid a maskaxda waxayna qaabiilsan tahay go-aan qaadashada nafaqada labaad ee u wanaagsan ama sare u qaado caafimaadka maskaxda waa nafaqada loo yaqaano huruudda huruudda waxaa ka wa no buuxdo maadada muhiimka ee loo yaqaano carcomin carcominna waxay ka gudbi kartaa waxa loo yaqaano black brain barier oo huruudka waxay si toosa ula macaamileysaa unugyada maskaxda hadaba huruudka guud ahaan jirka gaar ahaan maskaxda waxay ka nadiifisaa wasaqda ku hartay ayay nadiifisaa oo waa anti oxidant oo waxaa ka buuxda maadada loo yaqaano carcomin taasoo ah anti oxidant sidoo kale huruudda waxay badisaa xasuusta qofka ayay badisaa sidoo kale waxay door miyme ka ciyaartaa xifdinta iyo waxbarashada ayay door miime ka ciyaartaa oo huruudda waxay u wanaagsan tahay ama waxay sare u qaadaa caafimaadka maskaxda sidoo kale huruudda waxay sare u qaadaa kimikaadka ay ku shaqeyso maskaxda kuwaasoo muhiim u ah maskaxda kimikaadkaas waxaa ka mid ah seratonin iyo dobamin marka sare loo qaado maadooyinka siretonin iyo dobamin waxaa yaraanaya wax loo yaqaano dibresshanka ama niyajabka hadaba huruudda waxay u wanaagsan tahay maskaxda waxayna ka hortagtaa waxa loo yaqaano dibresshanka ama niyajabka ayay ka hortagtaa sidoo kale huruudda maskaxda waxay ka saacidaa in la sameeyo unugyo cusub oo ah unugyada neerfayaasha jirka gaar ahaan unugyada neerfayaasha maskaxda sidoo kale nafaqaadka uwanaagsan maskaxda waxaa kamid a miraha bocorgaduudka miraha bocorgaduudka waxaa ka buuxo maadooyin aada ugu muhiimsan maskaxda sida zinki cober magnesium iyo iron haddaba guud ahaan maadooyinkaasi waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka maskaxda waxayna saro u qaadaan shaqada maskaxda tusaale ahaan haddii aan soo qaadano maadada muhiimkaah ama macdanta muhiimka ee loo yaqaano zinki zinki waxay unugyada neerfiyaasha jirka ama unugyada maskaxda ka saacidaa inay isku gudbiyaan fariimaha sidoo kale maadada loo yaqaano magnesianta waxay sare u qaadaa xusuusta iyo xifdinta qofka ayay sare u qaadaa sidoo no kale maadada loo yaqaano cober waxay ka qayb qaadataa in unugyada neerfiyaasha jirka ay isku gudbiyaan fariimaha gaar ahaan unugyada maskaxda inay isku gudbiyaan fariimaha ayay ka qeyb qaadataa sidoo kale maadada laga helo miraha bocdoguduudka ee loo yaqaano ironta waxay ka hortagtaa waxa loo yaqaano brain fog brain fogg waxaa la yihahdaa qofka inuu ilaabshihiisa bato sidoo kale nafaqaadka u wanaagsan maskaxda waxaa kamid ah looska guud ahaan noocyada kala duwan ee looska waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka jirka sidoo kale waxay sare u qaadaan caafimaadka maskaxda hadaba looska wuxuu sare u qaadaa caafimaadka wadnaha markuu fiicnaado caafimaadka wadnaha waxaa fiicnaanaya shaqada wadnaha sidaasna waxaa sare ku noqonayo caafimaadka maskaxda sidoo kale looska wuxuu ka hortagaa inay hoos u dhacdo shaqada maskaxda sidoo kale dadka isticmaalo sidoo kale waxaa la arkay dadka si joogtada u isticmaalo looska sanada badan inay xasuustooda aada u fiicnaato nafaqaadka u wanaagsan maskaxda waxaa ka mid ah fitiminsiga fitaminsiga wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda sidoo kale wuxuu ka hortagaa in ay yaraato shaqada maskaxda sidoo kale fitaminsiga wuxuu door mihime ka ciyaaraa xasuusta qofka ayuu fitamin cga doormeyma ka ciyaara nafaqada ugu danbeyso ee sare u qaado shaqada maskaxda waa ukunta ukunta waxaa ka buuxo nafaqaad farabadan sida fitamin b c fitamin b t lif maadada muhiimke loo yaqaano colin haddaba colin waxaa laga helaa qeybta jaalaha ee ukunta ayaa laga helaa hadaba colin jirkeena ama maskaxda waxay ka sameysataa maadada loo yaqaano neur trsometer maadadaas marka waxaa waaye waa maadada neerfayaasha u kala gudbiso fariimaha haddaba maadada loo yaqaano colin maskaxda iyo guud ahaan neerfayaasha jirka waxay ka sameystaan maadada loo yaqaano neurotersimeter taasoo ah maado ay neerfayaasha jirka isugu gudbiyaan fariimaha